بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل أنت فايلة فرصدي على كده وعلى وركة تي في كون فرق البيادة سوماليا قد بدأ أنكوين وركنا وليبا كومدها أستانت قرن إنترنت كي لكوريجي وزارة إسغار سينت دولة فدرال كي سوماليا wafduhu dareere dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo hay'adooyinka gargaarka iyo deereen magaalada Beled Xaawe ee gobolka Gede ee xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ay hor wadaagayaan shacabka iyo baabuurleyda ka nool xaafada wadajir ee magaalada Baydhabo iyo waliba iyona cabasho ku muujiyeen isticmaalka jidka dheer ee xaafadaas galaw iyo isbitaalka weyn ee magaalada Baydhabo taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo kormeeriyo ka seedan isgoysiyada guud ee magaalada Muqdisho xilla amniga korlanka gaado magaalada Muqdisho muddooyinkan ka dambeeyay ku dareertay magaaladaas ee qorshe la kubadi aan kumada bogtaala ku bogtaali deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ka dhaga magaalada Baydhabo waliba iyo in aanu cabashar geediisan iyo gudbiyan xilliyo waysiin iyo meel degan madaxweynaha Mareykanka iyo Kuuriyada iyo waliba iyo in aan iyo suwada jiray fool ku foolan iyo wada hadal markii Kuuriyada bilaawada doonaan iyo anay xubinti ciyaaro oo Maxamed Saale uu salaam magdhow ciyaariyankii bille February ee horyaalka English Premier League back intaas waliba iyo hayna hanin ka roonay warka TV Koonfur Galbeed ee Soomaaliya hatana ka dhawaado suugyo babileeran aniin waliba magaga ileeray Bishaar Mayo Muqtar Suldaanka